shirkadda Telesom Group ayaa noqotay shirkadda ugu lacagta badnayd ee bixisa lacagta loogu talagalay dadka ay abaartu saameeyeen, waxayna bixisay lacag gaaraysa $680,000 iyo $75,000 oo tanaag oo timir ah. Markaan lacag ayagu sheegay, maaha shirkaduhu waxay iyagu degmooyinka iyo gobollada iyo gaarka u bixiyaan, wixii annaga akoontkayga kusoo dhacayaan ka hadlaya. Shirkadda Telesom $680,000 ayaa naga soo gaaray iyo $75,000 oo kartoono timira. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu halkaasi shahaado sharaf ku siiyey shirkadda Telesom Group maadaama ay noqotay shirkadda koowaad ee ugu lacagta badan leh shirkadaha dalka. Ugu lacagta badnayd shirkadda Telesom Group, iyagana cidii uu wakiilka ahay ha timaado $680,000 ayay akoonka ku soo shubeen. Waa magacay sheega loo gudoonsiinayay Faarax Sibaal. Aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaad qabateen runtii aad buu weynaa, laakiin musxafkii qur-aanka ayaa ka sii weyn kaasaanu idinku karaamaynay iyo shahaadada. Cabdiqaadir Maxamed Waxasar, Star TV, Hargeysa.